وهاتي وعن هالك الرملة عاوة شركة جرايد عن أقابنا إن أراد دياريني إن عن كقص دفوس كرينا أما أنا دولة كورو يهي والكن ويلكن ساعب كان فرحان كاسو عاوة أتاقن ستي كاوسن كولومباس أوهايو فرحان تاريخ دي سيهورا لوسو الشيغي وعن رملة هدانو ناي سومالي كمحرنا حزبي كمحرنا ديمقراطي كمحرنا ريبوبليكان إن شاء الله بإذن الله الكريم بلسيد دورة شدة وحان لغة بأي عود إيا إتال إيا أود مديسان أو صومالي نما إنا نو إستاغنو ملكستي أنجوغنو وحان إنتا سيدير أنو كيفا إيسان أي فرصة غاليقة أي عاو هالكان أي ولالا قيمة هاي قايا بدل قربي هيقة تاغن إن آن سوحة سوسيو دما ولالا صوماليات أي جوغا مغالا ودن كا USA أي أمريكا وحان نهي هال صوماليا وحان هال مسلمين هال مذوة زاز درتت وعن سيق قاس هاند أولا هلا يا أولا لهن هير مينيسوتا وحانو لان هاي سيدا عن أنك أغو مدير صن هاي وحان نكاو سنين إنا دومي دودان أغاتان إنا تيين سومالي مسلم أمريكان سومالي زاز درتت هذا الهان مبعش وحا إيقاد بايد دونا ورك عالو سيقود بيد دونا أولا لهن إيقاد تاقن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان أمها نغيا سيدوك الإلهي sidoo kale gabadha wariyaha deeqa zona oo caawa halkan ugu warsanaysa waxaan caawa halka isugu nimid waxa weeyaan inaannu taageerno candidate-ka city council-ka Columbus oo Farxaan Jeyte halkaas oo runtii dad badan oo Soomaali ah caawa isugu yimaadeen oo Soomaali oo dhana waan ku faraxsanahay waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay gartaan inay tahay waqtigii ay dooran lahaayeen qof iyaga ah America in Togna, Hizbiga Democratic iyo Republicanka labaduba waa Mareykan weeye wadankana waa loo siman yahay annaga marka waxaan u baahanahay cid wax ino qabata oo issue-ga community-ga xuseeyay cid wax ka qabata in u baahanahay inaan doorano meesha dadan noogu jirtana aynu taageerno sida daraadeed waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed caawa soo baxay oo halka yimid kuwa wax bixiyay oo dhaqaalaha ku taageeray iyo kuwa ballan qaaday labadaba cod inay ku siiyaan midda kale waxaan rabnaa inaan sheegno sidoo hadda iga horeeyay walaalkay Nasir oo Soomaali ah oo u tartamaya Minnesota kursi u tartamaya in ay maalmahan oo dhan aan arkaynay buuq ka jira Minnesota Minnesota magac wanaagsan bay leedahay dadka ugu badan oo Soomaalida baa degan waa dadka ugu soo horeeya America ma aanan rajaynayn runtii saacadan in meel public ah in wiil Soomaaliyeed qof shisheeye ah oo aan Soomaali ahayn in maaragtay la taageero dad badan ba waxay dhihi doonaan Columbus ba way ka dhacday anigu qof ahaan nin mas'uul baanahay weligay nin Soomaali ah qof ka soo horjeeda ma taageerin haddii xitaa ay dhacdo qofka inaan taageerin waa ka aamusa waxaan ku codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay bartaan ilbaxnimo la yimaadaan oo ah inay dadka Soomaalida u codeeyaan iyagoo aan eegin magaalada uu ka yimid iyo qofka uu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay oo aan ahayn Soomaalinimo hal soomaali baynu nahay hal dad baynu nahay qaxooti baynu nahay ilaahay wuxuu ina siiyey nabad ilaahay wuxuu ina siiyey aqoon ilaahay wuxuu ina siiyey dhaqaale ilaahay wuxuu ina siiyey inaan ka codayn karo waddanka Mareykanka oo layna ogolaa sidaa daraaddeed inaynaan annagu isqasin oo aynu wix danteennu ku jirto aynu yaallo waxa weeye haddii ilaahay raalli ka dhigo midana kulmisay oo ahaa Farxaan Jeyte oo runtii siriga maartay City Council of Columbus Ohio u tartamaya kaalinta aan ku leenahay community-ga inaan dadka kale tusno tan aragti iyo muuqaal kaliya ma aha inaan u dhameystirno inta kale inoo dhiman waxaan uga faa'iideysanaynaa oo kale halkan in arinta kale magaalada maanta ama gobolka Soomaalidu ay u badan tahay oo aan dareemayno halyeeyo badan siyaasiyiin badan oo ilaa iyo aqalka cad ee maanta tegay oo gabdhi iyo wiilalba leh dadka ka soo jeeda inay yihiin oo ay mudan yihiin Soomaalida kale inay ku daydaan looga daydo arrimahaasi dhacdooyinka ama dhacdada hadda socota ee maartay lagu baahinayo social media-ha runtii waa mid ayna taabatay oo aan leenahay taasi aan ka joogsano taasi hal la joojiyo hal family baanahay hal qoys baanahay ninka musharaxa ee maanta ordaya ee la yiraahdo Nasir Warsame waa nin Soomaaliyeed kaalinta uu la soo istaagay ee uu rabo inuu ummadda dadka shacabka iyo ummadiisaba inuu u qabto in lagu garab istaago midda kale waxaan ku ceebeynayaa dadka uu istaagay arrinta hadda keenay waxyaabaha maartay qabyaalada iyo qaybsanaantuna
waxaan uga digayaa arinta in laga istaago qoyska la isku yiraahdo ama community la isku yiraahdo Soomaali in aan dadka hadda han kale soo baxay runtii lagu ciilin codka iyo cududaba lagu garab istaago marka waxaan leeyahay arintaasi aaladaha soo baxay adduunka social media ha midnimadaan uga faa'iideysano waxaan rabaa inaan dhaho Soomaalidu waa qoys iyadoo qoys ah yaa dadka qurbaha jooga waxay iska sii xigaan oo ay isaga dana dhow yihiin dadka waddankii jooga innaga meeshan caruurtiina ku wada koraysa innaga duruufo isku duruufo wajahayna sidaa darteed caawa waxaan u nimid inaan cod iyo ciidan iyo taageero u noqono walaalkeen Farxaan Jeyte taas waan ugu tahniyadeynaynaa mujtamacyina Soomaaliyeed kuwa mustaqbalka soo socdana waan garab taagannahay intaa kadib waxaan baaq u diraynaa oon suldaanka iyo guddoomiyaha hoggaan dhaqameedkan codkayga ku biirinayaa in walaalkeen Naasir Warsame mujtamaca Soomaalidu ay taageeraan oo warteen ka soo baxaya waa wiil Soomaaliyeed oo inala dhashay meesha uu joogo isaga inaga xiga qof aan Soomaali ahayn oon inala diin ahayn inala luqad ahayn inala dhaqan ahayn sidaa darteed waxaan rabaa inaan ugu baaqo anoo ku hadlaya afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio qaybta masaajidda in ay taageeraan walaalkood haddana waxaan ku soo wareejinayaa walaalkan Cabdi Shakuur oo ka mid ah waxgaradka iyo hormuudka mujtamaca Soomaaliyeed ee Columbus Ohio. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan dhammaan baaq halkan ugu diraynaa annagoo kulansan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus Ohio. Kow dadka degan gobolkan Ohio, gaar ahaan magaaladan Columbus, in ay si oo wadar ah oo wadajir ah ay ugu codeeyaan walaalkeen Farxaan Jeyte oo u soo baxnay. Marka labaad waxaan baaq u diraynaa Soomaalida Minnesota, waxaan nahay qoys hal ah, waxyaalaha ka soo yeeriyeeray ayaamahan, waxaan rabnaa in ay noqdaan sidii hore u ahaan jireen. Waa in ay doortaan walaalkooda oo la tartamayo sidii aan anagu u jibinay iskoorkii markii hore gabadhii la tartamaysay Ismaaciil. Waa in ay jabiyaan iskoorka gabadha la tartamayso oo aan Naasir siiyaan codkooda. Waxaan u mahadcelinaynaa masaajidada Minnesota oo indoors gareeyay Naasir Warsame. Waxaan leenahay dadka ka soo horjeedana iska daaya qolqolada Soomaalida ku kala wadaan mideeya Soomaali waa hal qoys cid idin kala taqaano ma leh Naasir Warsame codkiina siiya Soomaalida Minnesota taas ayaan kula dardaarmaynaa annagoo dhan oo Columbus baaqaas ayaan idin direynaa kulankayga caawa iyo shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay laba arrimood oo kaliya midda koowaad waa xafladan hadda noo dhammaatay aanu ku taageeraynay walaalkeen Farxaan Jeyte oo u tartamaya Columbus City Council inaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Columbus inay u soo baxaan taageeraan sidoo kaleetana cod iyo calaf wixii ay awoodaan insha Allah haddii la yiraahdo ay ku support gareeyaan oo ku taageeraan taa marka laga tago waxaa sidoo kale run ahaantii na soo jeedatay arrintan dhawaanahan ka soo cusboonaatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota inta badan waxaa dhici jirtay runta marka laga hadlay in dad Soomaaliyeed oo tartamaya oo dad kale la tartamaya mararka qaarkood ama siyaasad ahaan ama waxyaabo badan lagu kala duwanaado laakiin waxaan u malaynayaa taariikhdu inay markii koowaad ay tahay haddii arrintani ay dhab tahay in qof Soomaaliyeed oo ay Soomaali dooratay inuu ka shaqeeyo inuu qof kale oo Soomaali ah in xilka uu ku fadhiyo mid la mid ah uu ku fariisto waa nasiib dar arrintaasi haddii ay dhab tahay dadka Soomaaliyeed waxaan u dooranaynaa waxa ugu horreeyana waxay tahay in ayaga kursigaasi ay dadka Soomaaliyeed ku fariisiyeen inuu ugu abaalgudo bulshada Soomaaliyeed dadka kale lamidka ee walaalihiisa gabdhaha iyo wiilal waxay yihiinba inuu taageero laakiin haddii ay dhacdo qofkii Soomaaliya ee aan Soomaalinimo ku doorano ee xil noo qabta inuu hubiyo inuusan qof kale oo Soomaaliya soo bixinin ayada waa nasiib darro weyn baan leeyahay arrintaas iyada waxaan rajaynayaa dadka ku nool magaalada Minneapolis gaar ahaan dadka ku nool Ward 10 insha Allah oon ogahay in dadka Soomaaliyeed ay ugu badan yihiin dadka degan waliba suuqa ugu weyn ee magaalada Minneapolis uu ku yaallo oon ogahay dhibaatada dadka Soomaaliyeed xaafadda ku nool ay qabaan fadlan dantiina waxa ay ku jirtaa inaad walaalkii Naasir Warsame taageertaan haddii la yiraahdo Soomaaliya meelaha joogtaan waxaan leeyahay shame on you haddaad dal joogtay haddaad dibad joogtaba adaa isi kala yaqaan horta cid ku kala taqaan ma laha marka koowaad marka labaad halkan waxaan u nimid doorashada Farxaan Jeyte oo caawa aan loo kala maqnayn Ilaahay baa mahad iska leh waxaana sharaftaas iyo mudnaantaas gaar ahaan u leh reer Columbus ama reer Ohio dhinaca kastaba ka deganaadaane waxaan leeyahay oo aad iyo aad kulligeen noo taabatay oon saboodayaa
warka nooga soo yeeraya meesha la yiraahdo Minneapolis ama Minnesota wixii loo yaqaanaba in in badan baad hadda qabowgi baa idin gaaray oo marka dawladda dhinac fuqsateen oo wada nimcoodeen baad isku ballan furteen ilaahayna ku ballan furteen hooyooyinkiina banaanka lagu kufsanayaa gabdhihiinna waa dariiqa inta daraag la siiyo la fuulo looga tagay isla yaaba shame on you baan leeyahay qofkii qabiil iyo qurun weli ku jiraayo meesha looga baahan yahay ha aado marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo dhammaan walaalkay mataqaana Farxaan inuu isoo istaagay inuu macnaha isu sharxay mataqaana inuu macnaha matalaad ku metelo macnaha jaariyadeena councilka ama mataqaana ama golaha macnaha deegaanka mataqaana magaalada Columbus waa arrin aad loogu farxay mataqaana boqolkiiba boqol waa taageersanahay waxaan rabnaa mataqaana dhammaan dadka Soomaalida ee Columbus degan inay taageeraan insha allahu tacaala cid kastoo macnaha markaas isu taagatay inay wax macnaha ay boosisa ka qabata waddankaana ay taageerto sababtoo annaga macnaha waddankaana waxaan joognaa soddon sano ka badan aan joognaa ilmaheena ku qan gaaray oo ku dhashay mataqaana ku barbaaray dadkeenaya mataqaana xaq xuquuq u yeesho mataqaana muwaadin noqday marka xuquuqdaas macnaha muwaadinimo waajibaad la socda mataqaana inaan buuxin loo baahan insha allahu tacaala oo ah inaan ka qayb qaadano mataqaana howlaha siyaasadeed ee waddanka ka socda oo aan ku yeelano mataqaana codkeena taas waa mataqaana aad muhiim u tahay inaan xaqiijiyo mataqaana aan ku booriyo dhammaan cid kastoo isharaxaysa ama cid kastoo mataqaana doorashada sameynaysa inay ka qayb qaadato insha allahu tacaala waddankan siyaasadiisa mataqaana meesha u socda sababtoo ah waa degannahay wayna sameynaysa mataqaana boqolkiiba boqol waxyaaba waxaa jira mataqaana aan jeclayn waxyaaba waxaa jira mataqaana aan jecelnahay iyo waxyaaba mataqaana meel dhex imaanayo mataqaana oo neutral ah marka dhammaantood waxaan ka qayb qaadan karnaa inaan codkeena meesha geyno mataqaana oo aan miiska aan fadhiisano marka waxaan rabaa mataqaana markay inaan bogaadiyo walaalkay mataqaana Farxaan inuu isoo istaagay mataqaana inuu matalo community-ga ama jaaliyadeena Soomaaliyeed ee Columbus idin kastoo mataqaana Soomaaliyeen waxaan rabaa mataqaana inay taageeradeeda qayb ka qaadato oo ay garabkiisa insha allahu tacaala midda ku saabsan mataqaana hadda laga sheegay Minnesota ka socota waa nasiib darrada macnaha Soomaalida ku dhacday ka mid tahay mataqaana qoqobka iyo qabiilka iyo mataqaana waxmagaradka macnaha waxyaabaha uu buunbuuniyay ka mid tahay mataqaana in qof Soomaaliyeed oo maanta istaagay u sharxay mataqaana inuu wax qabto in loo colaadiyo mataqaana heer hebel inuu yahay mataqaana waa nasiib darro burburka Soomaaliya ku dhacay qeyb ay ka tahay mataqaana marka kulayta waxaan leeyahay mataqaana walaalaha dhammaan Soomaalida meesha degan Minneapolis degan inay macnaha isu naseexeeyaan una naseexeeyaan dadka waxmagaradka mataqaana social media ka muuqdo marka intaas ku soo koobay insha allahu tacaala waa salaamatihiin boqolkiiba boqol waa Remit waxay ii fudaysay inaan lacag ka diro meel walba safar dheer ma jiro iyo leen dheer moobilkaaga uu qadir waa mid sahlan qoyskaygu way jecel yihiin sababtoo ah lacagta moobilkooda ay ku dhacdaa sidoo kale waa Remit waa mid qiimo jaban waxaan bixiyaa kala bar intii hore waa Remit waxay ugu xirtaa dhulkii hooyo soo degso aabka waa Remit maantana ku dirso